كان هو برتمها وضد مكة المكرمة جرهان مال لحساس سلجة بولس كدقمة وابري هي هوتيل مكة المكرمة وحنا كدعى قرح حوجن أو لا أدري تدي جاري لجسو بحية وحيابها قرحة حلم أو مري برتمها وضد مكة المكرمة جاري كان قرحة أوها نوع راحدة أو لا يقال هاري أي وحاو جستي قصارة اللي حمل أو سو جستي لمشوي يدعو سو جاري الضد فيد آه أو كان هو هلك وقرح أو كدعى inta loog yahay dadka dhintay ayaa gaaraya ilaa iyo 7 qof halku dhaawacuna uu ka badan yahay 9 ruux wariye maxamed abdii ismaan afara dheere waa goob jooga ku sugnaa halku qarax uu ka dhacay wuxuuna VOA da uga waramay waxyaabaha uu arkay iyo maanta wixii halkan ka dhacay dabcan wax meeshan lagu qiyaasi kara ma aha horta alxamdulillah rabbil alamin horta ilaahay iyo nabad galiyay inta dhimaatayna allah uu naxariisto iyo khasaare aad badan ba ka dhashay waqti saxmadana way ahayd oo maratay marka dadku aad u badnaayeen aad ugu yaraan hortaan dadkan arkay ilaa 6 qof baan arkay oo meega oo meesha yaala hawo badnaanaan baalashlayaal iyo dumar horta iyada gabadh waan arkay laamiga iyadoo ku gubanaysa oo iyadoo gubanaysa laamiga maratay halka ku dhacday kulli qarax meel uu kasoo tuuray ma garan karo marka aniga meesha baabuur badan way yaaleen birooyin iyo maaragtay tukaamo badan way ka soo horjeedeen dabcan aad ba meeshan iyo waxyaalo badan ba soo gaadhay dadkii meesha ku sugnaa wax la qiyaasi kara ma ahayn iyo colaado marka aad fiiriso meesha dhibaatooyinka ka dhacday dhaawaca oo kale iyadana waan arkay dhaawaca waxa uu badnaa dhalay baalashlayaal laamiga maray oo meelaha ka dhawaa iyo dad kale oo iyaguna laamiga ka dhawaa oo meesha shaaca ka cabay afayeen oo hadlay ilaamaha amniga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed Maxamuud Maxamed oo loo yaqaan Axmed Carab ayaa waxa uu sheegay in qaraxa maanta ka dhacay wadada Makka al-Mukarrama uu geystay qasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo uu sheegay in ay ku dhinteen 5 qof halka dhaawacuna uu gaaray 10 qof taraa u jeedaa toro shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaawacantay targetka sababtu wuxuu ahaa in shacabka baabiyaan meelo bay joogaan shacabka soo biyaan sharux oo shacabnu waa dhimatay ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto kuwii dhaawacmay ilaahay uu boodadayo cadowgaas mar walba taargetkoodu wuxuu yahay shacabka soomaaliyeed waan dhibsanaynaa shacabkeena maa lumina deegsala waxaa jirta khasaare badan ayaa muuqda marka maxay isleedahay khasaareynta awurkii qaraxa aaladda qaraxa ku jiray ayaa keentay waxna muuqdo waayo waxa naftiga garanaysa sunni soomaaliya taan ku muuqataa waxa qasaaraha keenay waa awurkii qaraxa waday dhimashadu inta way ka badantahay baa la leeyahay ana kulli saraakiisha amniga oo meesha amniga gacanta ku hayay waxay ii sheegeen inay 5 ruux oo dhimatay 10 ruux oo shacmay dhaawacantay qasaaraha kale oo hantiyay waa ku muuqataa inay hanti burburtay inay guryo burbureen baawurina burburtay bajaajta baasha loo yaqaan inay burburtay waa ku muuqataa waxaan aniga u arkayna waxaan kaliya arkay maaha ciidanka amniga howlgal xoogin ayay wadeen amniga xaggiisa wadaduna marka muhiim waxa la yiraahdo xilligan oo qaran ku dhacay waa xilli aad u muhiim ah marka amnigii miyaa la ciifay maxaa keenay qaraxan inuu amniga daciifin uu ku muuqdaa amniga ciidanka waxay sugayaan amnigii uu ku muuqataa see baawurta u baarayaan si cadowga taarifka cadowga ay u raadinayaan waa ku muuqataa ciidanka amniga wax loo maadceliyo ay saraakiistooda wax loogu maadceliyo waaye see amniga u sugayaan muqdisho ma aheen 2015kii saan ma aheen maantana waa xukuma 2016kii saan ma aheen maantana si wanaag iyo dowladnimada iyo quruxda iyo amniga magaalada ka muuqdo wax ku muuqdo waaye hubki oo yaraaday qoriyo iyo waddanka laga qabtay magaaladu iska habi noqotay إلا هذا الحين أنا أقول جوكي والمقول سلاح ما إن شاء إن شاء الله تعالى والمقول سينا والمقول سنة خلاص أقول عجر هذا مضاع إذا ماذا أمنيك دولة فدرال كاي سومالي أيام مالي ودم بيجي دال وجرى سيدي إسمع للعين أمنيك يا عسلت عاصمة مقدسه وحنا إذا ماذا جواكل الدول أي كودين باريتانو الحريرة حقيقة أمنيك مجال دا مقدسه. Thank you.